بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسوب ملكست واجوكتان دا وديال كسو دوادا برامج كا محا عصوب وضعان وكلا دوغو براتين برتين برامج كا وحان كوي قدونا واركي وقودا بي دوني دا كوبادا عاكتا وحي لغيري كولا مدي شلي طول العياري ناديغا كوبادا عاكتا مانشستر سيتي او حاسو غضاي كوعدا كوبادا عاكتا مانشستر يونايتد اسلام مركانا سيدي شاي رجدي اي كا قابتين اسو بحضو كوب كا يوويفا تشامبيونز ليغا جنر اسارسنا لي وعدرديدا برشلونة اسباغ والتي اي ديغي سو اما حتى هوريال كوودن كي اسبين وحاي كسامين ايان كوان للاها افري توبانادي ساقالات بي وريغيان ساكا سدحات بي كوفر ديان هنگوري بانا لبات كي جيرا محا سديدا يكوواد ورقي وقودن بي ادليتي كوواد كاتي ورربادن با مركاسي كايق دونا مانشستر يونايتد وحلقيري اوضاقي رونالدا اها oo waqti hore ba isaga duulay wadanka marka ingiriisku mar hore ayuu ka baxay marka la leeyahay kaid baa la dhigayay wax kale iyo xanuunsan yahay waa dhaawacan yahay wax kale baan kaga hayaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusubayad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusubayad ku cusubta daawada fadlan subscribe no sar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin ba laag nagu dhiirigeliya kulamada kale la ciyaaray waan ka hormari doonaa kadibna manchester united iyo sheekadoodii wax laga yiri iyo waliba City guusheeda ayaan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Watford waxa lagu leeyahay 3 gool iyo marka 2 ayaa laga adkaaday Gunners Arsenal guushaasi waxay siisay in nadiga markaas ay ku sugto lugahoodu kaalinta 4. Waliba xitaa Arsenal waqti adag bay gali doonta marka la eego kulamada waaweyn laakiin kulamada yaryarka bay igu shaqeysanayaan. Waliba 3 kulan baa u baaqaya. Kulanba Liverpool ay ku jirtay laakiin hunguriga markan maaha Man United waa laga soo gudbay markan sheekada loo socdo waa Chelsea iska hilmaama naadiga markaas United u socota Arsenal Arsenal waa ka soo gudubtay United Arsenal waxay ka hadlaysaa saddexaad siday u degi lahayd maana lagama hadlayo Arsenal siday marka afraad uga degi lahayd markan iska hilmaama United waa laga soo gudbay oo waa la soo qalay neef la soo qalay ka soo qabo markan waxaa loo socdaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea 3 gool oo ay ka kala heleen xidigaha Martinelli Bukayo Saka iyo waliba xitaa Odiga waliba xitaa goolba goolka kale waa ka qurux badan yahay walo marka Hernandez maqasi isagu ka dhaliyay cajiib ay ahaayeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal baniga hadana waruha ku dhay waa ku indha darandarinay Arsenal si winger ee arki jirteen ee kubadda quruxda badnayd ayaa soo laabatay Arsenal cajiib ay ahayd marka leego nadiga kubadda cagta Barcelona lagama shakiin karin inuu shalay tole 2 gool iyo goolbay ku adkaadeen 2 gool gool waxa uu dhaliyay xidiga Ferran Torres midka kalena waxa uu dhaliyay wiilka cajiibka ee Memphis Depay oo rigoora marka leego dabcan casaan bay qaateen 89 daqiiqo store ayaa la siiyay laakiin kaalinta hadda Barcelona ay ka taagan tahay waa kaalinta saddexaad waxay ciyaartay 26 kulan nadiga kubadda cagta Sevilla iyo waliba xitaa nadiga kale ee iyadu Real Madrid min 27 bay ciyaareen kulanba u baaqay siyaasadda ay ku taagan tahay kubadda cagta Barcelona macnaheedu waxay tahay way ku soo dhawaanaysaa koob iyo konton dhibic bay iman doontaa hadii iyagu ay adkaadaan Sevilla sheegaysaanba Sevilla hadda lagu leeyahay Barcelona ba saasada Sevilla dhanba 4 dhibic Barcelona markaasi ka sareyn doontaa oo Sevilla ba sareyn doonto kulankii Sevilla Barcelona waa isu dhimayeen Sevilla Real Madrid waa u dhiman Sevilla Atletico iyo waliba xitaa sheekadeedu ma sahlana taa Sevilla wadadeedu Barcelona waa soo noqotay Barcelona diyaalisteen meeshii markaasi iyadu ahaan doontay waa sii soconaysaa waan arki doonaa markaas horyaalka inkastoo uu adag yahay inay markaasi ka qaada Madrid laakiin haddana kaalintooda labaad waxay doonayeen inay xajistaan lagama hadlayo markan jaminisigu u soo baxaysaa mise waxa laga hadlayaa kaalinta labaad may ku dhameysanaysaa mise koowaad sheekada marka waa iska soo dhamaatay marka Blaugrana rikoor cajiib ah dhigtay shalay tole gool muhiim ah bay gaartay taasoo ka caawisay markaasi in wiilasha Xavi Hernandez iyagu ay lugahooda ku sugaan kaalinta labaad Atletico habeenkii xalay tole gool weyn ayay gaartay guushaasi Barcelona bay markaa maslaxadeedu ahayd sababtoo ah Barcelona iyagu iyo Atletico waxa lagu leeyahay waa isku dhibca hadda laakiin marka la eego farqiga markan waa goolasha la dhaliyay waayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo gool way dhaliyeen laakiin ogsoono Atletico waa la garaacay oo si toos ah loo garaacay waliba farqiga waa aad markaas ugu fiicnaa oo lagu garaacay goolasha sidoo kale kulanba u baaqay kooxda kubadda cagta Blaugrana oo 27 bay ciyaartay iyagoo kaalinta 4 ku jira Atletico Betis oo markaas soo badin lahayd oo Barcelona ka soo saramari lahayd xataa waa la garaacay taas waxay ka caawinaysaa marka Barcelona lugeed inay ku sugto kaalinta 3aad saas bay kulanka xitaa waa ninkii Joao Felix cajiib uu isagu ahaa Felix kula 4 kulan ugu dambeeyay adigu waxa waay gol farabadan buu ku lug leeyahay
waliba felix xalaytul goolka wad buu dhaliyay labaadna isaga raacsaday thomas lemar baa dhaliyay griezmann baa goolka kale ka caawiyay marka kulamadii dhacay kuwa bay ahaayeen horyaalka waddanka talyaaniga haddaan ka hadalno juventus oo kale gooli waxba way ku adkaadeen isla markaana xalaytul sheeka murata baa dhaliyay locatelli ayaa caawiyay 21 daqiiqo goolkoodu waa kaga filnaa marka lagu yeen heerka xiga iyagu markaa kulanka xiga ee eegaano maadaama 3 dhibic kulankana heleen kulamadii cajiibka ee xalaytoo la ciyaaray waxaa ka mid ahaa napoli waliba xitaa AC Milan cajiib bay ahaayeen marka leego walaay virgeru ninka kulamadii waaweynaa oo dhanba gool waa ka dhalimin inter waa ka dhalinaya waliba xitaa waa darkiisan kulamadii waaweynaa xalaytoo goolkii jeru isagu dhaliyay ayay ku adkaaday macnaha milan hadda waxay leeyihiin annaga horyaalka baan doonaynaa dabcan nadii kubadda cagta interna waa loo khidmeeyey oo napoli marka la garaacay napoli waxay doonaysa horyaalka 6 dhibic bay imaan lahayd xaaladda haday badan lahayd nadiga kubadda cagta marka inter milan hadda waxay leedahay contani state kulan baa u baaqiya 16 bay iman doontaa sidoo kale napoli contani 7 bay leedahay waa la garaacay xaaladda leh tan waxay ka caawinaysaa marka milan hoggaankeena si adkaysato isla markaana haddii kulanka soo aadan inter la garaaco milan rasmi ahaan baan u dhihi doonaa marka hoggaanku way sii dheereysanaysaa isla markan iyo kusii fariisanaya xaaladda kulamadii la ciyaaray horta kuwa waa ugu weynaa markana maxaa ka dhexdhacay nadiga kubadda cagta ee manchester united iyo waliba xitaa manchester city kulanka derbi wuxuu ahaa mid ka mid a kii ugu xiisaha badnaa taariikhda waqtiyadii ugu dambeeyey marka la eego kulankaasi xasuuq baa ka dhacay 4 goola gool maaha oo 2 maaha oo 3 maaha 4 gool baa laga dhaliyey de Bruyne baa gool dhaliyey 5 daqiiqo ciyaarta inta aanba la baasanba inta aan hoodi inta aan markaaba seetihiin iyo albaabkaba lasoo garacin ayaa loogu shubay weliba xitaa Jadon Sancho ayaa gool barbareeyey markaasi oo 2-2 ka dhigay goolkaasi Pogba ayaa baa saaxir isagu siiyey laakiin xitaa saaxiibadiisu wuxuu leeyahay haye anigu idinka idirteen idinka ayaa idirteen maxaa idin sameeyeen ka dhaliyey mooyaane taas buu isagu gacmaha ugu taagayey macnaha waxay tiri marka City anaa ku garanaya seen kugu jawaabo Kevin De Bruyne baa ka dhaliyey haddana Mahrez baa u dhaliyey haddana Mahrez baa dana u sii raaciyey 4 gool baa lagu garbaashay raggii ragga ahaa dhagahana marka iyagoo inta madaxa la isu geliyey dhulka jiijiif waxa leedahay kuwan ma la duqey ma F-16 baa lagu duqey markaas dhulka bal camal u jiifaan marka waxa leedahay kuwan maxaa ku dhacay kuwan marka nadiga kubadda cagta United waxyaabo badan baa laga qoray waxyaabihii ugu weynaa laga qoray waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne ninkan isagu doorkii lagu yaqiinay ayuu isagu soo noqday baa la yiri waliba xitaa cajiib u ahaa shalaytoole mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa iyo waliba man of the matchkii kulanka ayuu isagu ahaa Grealish 100 milyanle inuu yahay waa muujiyey baa la yiri iyo shaqadii quruxda badneyd ee garoonku ka qabtay aad baa loogu ammaanay waliba xitaa United korkiidii buu shaahay ku cabay sidii uu u galay wax yar maahayno ninkii wanbasaaka ahaa kan waxaa la yiri 12 milyan xitaa laguma iibsanayo iska daa adigu 10 milyan ilaa iyo lacag ka badan 12 milyan xitaa ninka laguma iibsan karayo baa leeyahay nadiga kubadda cagta United wiilkeeda Jadon Sancho gool buu ka dhaliyey laakiin haddana maxaa loo samayn karayaye 4 baa lagu bedelay waxaa la yiri shaqo ma qabtide meesha ka soco nadiga kubadda cagta United rajadeeda koobka UEFA Champions League waa soo dhamaatay oo kale ayay hadda leeyahay xaalku ma qurux badna inkastoo wax mustaciil aysan jirin laakiin rajada ma sahlana ninkii Ronaldo ahaa ayaa iftiinkii af doobto baa la yiri shalaytoole kadib markii isagu uuba iska baxayba markii la yiri kayd baa lagu dhigayaa wuxuu yiri kaydsele dhigay anigu Ronaldo aan ahay anigoo Ronaldo miyaa kayd la dhigayaa macquul maaha waaba ka tegayba waxay noqotay markii 36 ee Manchester City 10 shuut oo taargeeda iyo ka badan kulan Premier League sameysa inta Pep Guardiola isagu maamulayo tan iyo 2016-kii waliba markii ugu horreysay bay noqonaysaa iyagoo Manchester United hawa bakhti jiideen shalaytoole war Manchester korkeedii baa shaahay lagu cabay Manchester ma jaa joogto meesh war si loo galaa dad aragta xaaladooda daawan lahayd haddii horta ku dhaaftay waxa waaye oo taageere United ahayd ilaahay ku xamdi maxaa yeelay wixii ku dhaaf wax fiican ma ahayn nadii kubadda cagta iyadu City wiilkeeda De Bruyne man of the matchka kulanka ay isaga ayaa la siiyey waliba Riyad Mahrez ninka 13 gool ayuu isagu leeyahay waliba waa cajiib marka la eego marka Riyad Mahrez iyo Harry Kane iyo waliba xitaa isaga Salah ayaa waxay noqdeen ragga markaasi 10 gool ka badan ku lugle marka la eego waliba 75 gool oo Premier League ayuu isagu noqonayaa de 8-20 waa laga hadlayaa oo koox oo kala duwan buu isagu gool ka dhalinaya nadii kubadda cagta United horema uusan uga dhalin laakiin waa uu ka dhaliyey nadii kubadda cagta United ugu dambay marka la eego Kevin De Bruyne goolkiisi shaali waa laga kii labaad baa laga hadlayaa midna halka buu ujeedaa midna madaxa buu ku dabaalanaya waxa la meesha mambad baa meesha garoonka ma biyaa lagu furay baa la yiri ma sidii shalay horta garoonka biyo mii ku furtay waa laga yaabay maxaa yeelay mid madaxa u socdaa mid lagu ordayaa mid ma garan karta mid waxbuu u socdaa ma sunay ku buufiyay horta in dib loo eego waayo
هذا نديك بدأ عقد مانشستر يونايتد ويلتر سامويل أيك هلا يا وحلا يا هاي مارتن سامويل سجاشني سجال بروبلم بهاي استنى نديك بدأ عقد يونايتد رونالدو وامد كم ده بروبلمي ده سي لكن لما ده كريو لما أنا يجا مركزي بروبلمي ده دم با رونالدو كمسؤول أو يونايتد دم بوضع فيروس بولي ما لقى هلا هالن يهال حدق يوسوسو نينكي أها رايكين وحلا يا كون كون لما ده كريو ما يونايتد wax aad u liita wiir falobeeda kooxda aad u liisa go araysan isagu baahdilay kooxdu wuxuu yiri kuwan aad ba u liitaan qaybtiidan waxay soo bandhigeen juhdi ma bixinayaan buu yiri kooxdu ma seenayaan juhdi waa iska lugeynayaan garoonka buu yiri waana sax waxa aragteen haa kooxdu nafsadeeda bay ka fakareysa maxaa macnaha xidi kasta nafsadii buu ka fakareeyay maslaxada kooxdu kuma fakariyaan ninkii Greenville aha wuxuu yiri kooxdu way is dhiibeen marka aad arkaysid kubadeeshad inay gaarto 2900kiiba 15kii daqiiqo dambeeyay waxa ku tusinaysa xaaladda kooxdu tan wuxuu yiri waa u dhamaatay halka ninkii Richards uu isagu leeyahay nadii kubada cagta United sidan simahan buu yiri aad buu amaanay kooxdiisa Manchester City la kaxumaanta nadii kubada cagta United yaan lahu hilmaamin bandhiga quruxda badan iyo wali wax cajiib ka sameeyayso kooxda kubada cagta marka wax cajiib Man City hadda waxa leeyahay kuwan kuwan waxa leeyahay marka kuwan kuwa meel tagaya ma hayno ninkii Rednab ah wuxuu leeyahay Jadon Sancho todobaad kasta isagu waa soo wanaagsanaya buu yiri lacab weyn ayaan dhigi karaa xitaa Grealish wuxuu ku tilmaamayaa isaga iyo waliba Bellingham cajiib buu leeyahay cajiib buu ku tilmaamayaa aad buu u aamanayaayo Harry Maguire xaaladda uu ninkii McTominay ahaa ayaa isagu warbaahinta la hadlay laakiin Tagrash wuxuu isleeyin awo kabtankii madaxweynaha meesha awo isagu muu yimaado nin dhana kabtan inta laga ka dhigtay ayaa markaas isagu inta laga soo bixiyay 100 million hadana waxa lagu leeyahay Valeri warbaahinta ma hor imaanayo marka nadii kubada cagta ee marka Manchester United waxa la leeyahay wiilkooda Harry Maguire waa la eedeenayaa isagoo kaptan ayuu dhuntay ba leeyay marka leego kulamadii ugu marka fiiri xilareedka nadii kubada cagta ee marka Man United shan gool ba marka Liverpool ka dhalisay shan luqtii koowaadna nadii kubada cagta City laba gool ba laga dhaliyay Chelsea ba hadana ka dhalisay gool iyo gool ay la galeen hal gool ba laga dhaliyay afar ba hadana xalayto laga dhaliyo marka United kooxda waxa la leeyahay wixii gool ah waa lagu daldalay shan oo Liverpool oo labo City lugta koowaad oo Chelsea hal gool laga kadhalisay marka waxa la leeyahay kooxaha marka weyn baryahan tabar uma hayaan nadii kubada cagta Manchester United waxa la leeyahay sabab ba jirta ciyaarteeda in loo joojiyo xalayto waxa darkeysan in la joojiyo ciyaarta iyadoo socota hadana aan la soo bandhigin sababtoo waxa la leeyahay mid ka mid ah taageerayaasha fadhiya tribuunka ayaa wadna xanuun isagu haleelay mowqifyadaas oo kale way ku soo noqonayaan Premier League aad bayna ugu soo badanayaan in ka badan hal kulan baad aragteen Watford kulan ciyaar isbaan aragnay Chelsea sidoo kale kulan baan ka aragnay iyo waliba xitaa kooxo kale oo iyagu ciyaaraya marka maaha markii ugu horeysay laakiin lama soo bandhigin markii dambe ee warbaahinta ay ka hadashay waliba waa loo gurmaday xaalkiisuna waa la eegay baa leeyahay habeenka xalayto Pep Guardiola ayaa amaanay wiilashiisa ammaan buu ugu qabay wuxuu yiri kuwan cajiib ay ahaayeen ciyaar cajiib min daqadii ugu horeysay ilaa daqadii ugu dambeysay si wanaagsan baan u ciyaarnay waanu sabarnay buu bilowgii hore maxaa yeelay kooxdu wuxuu isku dayay raflaaniga inuu bedelo caqiyadooda buu yiri waxaan ahayn kuwa bahalo oo kale waxaanu ku guuleysanay masaxooyinka buu yiri isla markaana position baan hayla buu leeyahay sidoo kale McTominay iyo Fred gadaashooda waan ku ciyaarnay maxaa idin yiraahnay waxaan idin sheegay markaan barqinay masaxooyinka kala barka ee difaaciyada hortooda iyo waliba ragga markaasi burburiyaasha gadaashooda isaga hadda wuxuu ku leeyahay masaxooyin waxaan ka helnay McTominay iyo Fred gadaashoodu si aan ugu ciyaarno mana waa garan kareysa marka De Bruyne iyo Foden waa labada xidiga ugu muhiimsan markaas ay soo noqonaya ee booskaas ku ciyaaraya wuxuu leeyahay marka qaybtii dambe si wanaagsan aan u ciyaarnay isla markaana Jack Grealish ayuu isagu marka wuxuu yiri cajiib u ahaa qaybtii ugu dambeysa gar ahaan qayb saddexaad ee garoonka wuxuu leeyahay cajiib u ka isagu wuxuu yiri waa nin deeqsiya saas buu isagu ku tilmaamayo Foden iyo Mahrez iyo raggii kale buu amaanay United wuxuu isagu sheegay gool badan waa inaan ka dhalnabay ahayd buu yiri ma garan karay buu yiri anigu taageera markaasi dee anigu dhadhanka uu dareemayo taageeraha Manchester ma dareemayo buu yiri aniga laakiin waa dareemi karaa taageeraha waxa uu isagu markaasi ku fakarayo uu jecel yahay waan ka garan karaa isaga laakiin ani maahay buu yiri qof Manchester ah soo siyaasi oo ku barbaaray magaalada Manchester sidoo kale nadii kubada cagta Manchester City waxa ay si weyn ugu faraxsantahay buu yiri guushan aan gaarnay isla markaana shaqo adag baan qabanay buu leeyahay waa ku maasiin wiilashin xitaa ninkii Ravranica ahaa waxa waa su'aal laga weydiiyey ninkii Cristiano Ronaldo sababta ka dambeysa kulanka u sheegay wuxuu yiri dhaawac dhanka marka muruq ayaa jiray buu leeyahay isla markaana wuxuu sheegayaa dhanka caajirka inuu ahaa laakiin haddana marka leego waxa uu yiri marka dhaqaatiirtu ay ku sheegaan arin waa inaad rumaysataa buu leeyahay isla markaana xidigaha dhaawac iyo kuwa kale wuxuu yiri suurtagal maaha laacibaan inuu dhaho ciyaar oo aan ku qasbo ha wuxuu yiri hadduusan awoodin
markaas inuu ciyaaro oo uu dhaawac yahay anigu ku qasbi karay buu yiri taas buu isagu leeyahay marka hadii uu dhaawac yahay maxaa keenaya sidaan oo dhanba inaad uga hadashid marka dunidu kubadda cagtuna waa ka yaaban tahay united wax ka dhacaya war kuwa hadii xataa Enrico Sacchi iyo Johan Cruyff iyo raggii ragga ahaa hadii xataa loo soo bixiyo la yiraahdo macallimiin u noqda amiba toosi waayaanba marka waa laga yaaban yahay baryahan nadii kubadda cagtuna weliba xitaa waa leeyahay ninkii markaa Roy Keane wuxuu yiri lixdig intay joogaan kooxda ma guuleysanayso war fiiri buu yiri Aaron Wan-Bissaka Fred Harry Maguire Marcus Rashford ha caawa waxa run caawada looba ku hadlay ninkii markaa Roy Keane awalba waxa waaye wuxuu iska ahaa nin dhib badan oo fawdo badan hadda waa caawada wuxuu ku hadlay oo habeenkii xalay tal wuxuu ka hadlay xidigahan marka waana kuwa la degaya marka leego Rashford meeluu iska wareegayaa wax iska wareeg meelahaaga khayriyadaada iyo hudheeda dadka iska soo ururi meelaha wareejiyo iskoolada igeegay shaqadaas Brian adiga u gooday Harry Maguire meelahaaga iska raadso marka Luton iyo waliba xataa koox Premier League maba helay sida Championship iyo meelahaaga marka ka raadso balay marka Neville habeenkii xalay tole waa ka yaab wuxuu yiri kuwan wuxuu yiri City inay 492 kubad haysato United haddana wuxuu yiri xaqiiqadan anigu aygu adag tahay inaan fahmo xataa waa aygu adag tahay buu yiri ma qaadan karayo laakiin waa lagu cunsinaa hadda waa hadii aad qaadan weysid City ku cabsiinaysa ilma sharoob la cabsiinayo kala loo cabsiiyo marka xalay waa qaadan way laakiin waa xoog lagu cabsiiyay marka Manchester United korkoodi baa shaahay lagu cabiyo korkoon City waa duufaan oo kale kuwana lagu leeyahay horyaal baa laga joojinaya war horyaalka yaan lagu daalino yaan lagu daalin baa leeyahay horyaalka kuwan xaalkoodu ma sahlana marka nadii kubadda cagta Liverpool iyo waliba xitaa City walle xilaalad qurux badan bay noo soo bandhigay maxaa yeelay kulan kasta final buu noqonayaa kulan kasta the final buu noqonayaa cajiib bay noqon kartaa iyo Scott McTominay ayaa isagu wuxuu sheegay kaliya inuu isagu dareenayo garoonka gudihiisa wax ka dhacayna weego laakiin garoonka banaankiisa iyo waliba daaha gadaashiisa wax ka socda isagu san eegayno koox adag baanu markaa wajahnaa waa rajo beel buu yiri in anagu dadku ay naga aaminaan inaan isdhiibnay ha oo isdhiibteen goolka saacad markii laga dhaliyay United soo bareejinaysa islaha cidna ma islahayn in la isdhiibo la dareemayo macnaha shan iyo tobankii daqiiqo ugu dambeeyay 900,000 markay kubadda gaarto United na 8 haysatay maxaa dhacay waa waxa laga yaabo wixii dhacay marka nadii kubadda cagta United xalay tole taageerayaasha waxa weeye Liverpool oo kale United way taageerayeen mugta West Ham iyo Arsenal iyo City way taageerayeen maxay booska iyaguna u dagaalamayeen marka sawiradii laga qaaday waxa ka mid ah afar xidig oo Manchester United mid Alex Telles la yiraahdo iyo Harry Maguire banaanka taagan iyo horta Fred iyo Wan-Bissaka waa seexanayeen haday yiraahdeen ruuxa laga yaabo ruuxa imagine jiddu bay dheelayaan kuwan mid hortu waa iska dabaalnaya buu yiri inta labada lugood kala qaatay oo haddana markaasi gacmahan xagga kala dhigtay ma garoonkii waa biyo lagu furay baa la yiri xalay tolo City kuwan waa sidee Pep hora loo sii markaasi eega baa la yiri nadii kubadda cagta United iyo shaxdeedu Pep waa eega wuxuu yiri xidigiisu u sheegay baa la yiri wax yar marka ciyaartu socoto line up-ka markii uu arkay ninkii markaa Bruno ahaa iyo Pogba in weerarka laga soo dhigayo kuwana garbaha la geynayo ayuu isagu mar hore dareemay baa la yiri wili wiliishiisa u sheegay markii shan daqiiqo la gaaro markii United ay badasheena waa ka shaqeysteen baa la yiri isla markaana nadii kubadda cagta iyadu markaasi waa lagu fataay ba United oo meel baa la saaray baa la yiri waxa la yahay waxa la isbardhigaya Bruno Fernandes iyo De Bruyne markaad aragtid nin qiimeynta 9.15 ka helay iyo nin 15 helay yaa miyaa la isla bardhigi karaya baa la yiri hadda kadib yaa la isla bardhigi baa la yiri Manchester United iyo waliba xitaa United taageerayaashu waa lagu dabaaldegay xalay tolo waliba City waxa la arkay iyagoo ku maadeysanaya koox dhanba sidaasi oo waliba xitaa ku dabaaldegay deegu dhacday inta ay isqabsadeen garbuhu ayay markaasi waa garoonku waa luuxin hadii yiraahdeen waa laga yaabayba waa laga yaabay 2015 ilaa iyo markaa 2017 xidigo weyn bay raadinayeen laakiin 18 ilaa 19 aad bay u raadiyay wiilkii Koulibaly ahaa waxa la yiri Koulibaly bay doonayeen waa United way diiday 17 inay bixiso markaas ay ku soo qaatay 18 million Harry Maguire 2 isbuuc kadib macnaheedu waa 18 million bay markaa iska diideen baa la yiri inay Koulibaly ku soo qaataan 2 isbuuc kadibna wuxuu ku soo qaateen Harry Maguire 18 million waxa ka dhacday markaa markaan adiga kubadda cagta United fadhiixadeedu wax lagu soo koobi karay barnaamij aad ilaado 2 sano hadda waa laga sheekeynaya aad ilaado ma dhamaanayo marka hambalyo kooxda kubadda cagta Man City waad mudnaydeen waxaad ahaydeen geesiyaal kuwa dadaalay cajiib ahaa unbelievable ahaa laakiin kuwan United iyo waliba markaa kooxaha la midka meelaha ma aragtay walba Khamiis iyo iska ciyaari jireen sanad ka badan iyagu markaa ma heli jirin ba Champions League inay joogaan meelaha kale bay iska wareegi jireen meelina iska wareega meelihiina tala kala ma haysaane nadii kubadda cagta ee Barcelona kale Ferran Torres ka aad buu ugu farxay binki xalay tolo guushay gaartay kooxdiisa wuxuuna sheegay muhiimayno ahayn inaan guuleysano buu yiri saas buu isagu kaga hadlay
جسك الورك يوجود بين دنيا كبد عقته هل لو هذا كان إذا نديك بد عقته إيه جنر سارسنال واحد دنيا نسوقه توريانكا الوقت كان بالنسبة لي كعدك بد عقته إيه أستون فيلا أيو كويلك كإيمان كريه ولا ورك يوجود بين سداس بيجو ترمامي يعني قدام برامجكم حاسبونا جيت أتانا كل من برامجكم بدل السلام.